munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey ee ka qabsootay hoteel Kaldoor ee magaalada Buurama ayaa ahayd mid taageero ballaadhan iyo mid codba ugu muujinayay musharaxiinta isku siidkan ee ka sharaxay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye kala murashax liban Professor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare oo u sharaxay kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Awdal isla markaasina istaantiisu tahay Hadhuudh iyo murashax liban Maxamed Muumin Aadan Kacab oo sayno wardaya golaha deegaanka ee degmada Buurama horeyna uga tirsanaa istaantiisuna ay tahay 205 munaasabadan ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen odayaasha waxgaradka mas-uuliyiinta haweenka siyaasiin aqoonyahan iyo dhalinyaro ayaa halkaasi ka shaaciyey in taageero cod iyo muruqba ay u hayaan musharaxiintaasi isku siidkan waxaa kale oo munaasabadaasi isayna ka soo qayb galay afhayeenka xisbiga kulmiye ee Soomaaliland Cabdinaasir Buune odayaashan waxgaradka mas-uuliyiinta haweenka siyaasiinta aqoonyahanka dhalinyarada oo munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa odayadii dhaqanka reer Sheekh Ismaaciil xeeb jire ee u taagnaa hawsha reerka hawlihii aad ka dheregsatihiin ee lagu soo jiray oo degtaydu kala socoteen andhaguraa ku soo daalay wax badan inaan jafnaan isku daynay halka andhaga ay nala noqotay inaan igu wareejino labadaa dhinac halkaas waradoodii inaan idigu wareejino waxa go'aaminay erdii go'aaminay midnimo oo harayba loo hayo xeer ku xeer u laha ilaa adkaya midnimada reerka kow doorashada soo dhow in loo codeeyo xisbiga kulmiye iyo ciddii la isla garto halkan caawa munaasabadan isku nibidnay sababtoo ah dee waxa weeye waa sadashada kaysaaba sadasha ayaa la kaysaaba marka waxaan ku dadaalaynaa taageerayaasha halka la isku yidhi munaasabadda ka soo qayb galay in aan u codeyno oo aan soo saaro labada xildhibaan ee xisbiga kulmiye ka sarraxan ee beesha reer Ismaaciil ka dhashay inaan maxaa kuna soo saaro ballankeenna kusoo kaa maaha waxaanu garanay inaan codkeena duubno waxaan jecel lahay inaan ducaa wadnaayo ducada laga qaataan inaan idin karaamayno oo aad la karaamaysaan oo aan ismaqallo oo sidii Cabdi Cismaan shalay ninkii Buurama uu cod badaabuu noqday markaan deegaan ka sharaxaynay maanta waxaan doonaynaa inaan beer hadi ruuxna kala cadayno oon deegaan kala u sarrayno haddii eebay naga garab galo waxaa markaasi noqotay in la isku raaxo laba xildhibaan in maanta xeeb jire ay soo saari karaan labada xildhibaan oo ugu horreeyay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare oo golaha baarlamaanka u sharaxay iyo xildhibaan Kaba laanistiisu a tahay maadaama carruurtaydii tihiin meesha waxaa joogta dhalinyaro aad u qurux badan waxaa codeeya dhalinyarada iyo hablaha iyo haweenka waxaa laydiga baahan yahay inaad codkiina midaysaan awalan soo saara ragga halkaay xisbixaanka ku jira maadaama xisbixaanka ka ahayn waxaan doonayaa ragga soo saartaan oo codkiina isku geysaan laba jeer bay odayada dhaqanku yiraahdeen dib u joogso labadii jeerba ducaan ka qaatay laymadiiday reer aan ahay oo qof aan ahay laakiin waxa la wadayaa ku habboon yaa ku habboonoon maanta aan geynaa adin buu qorshe u ahaa anigu caawa xilkii waa wareejinayaa horta waxaana ku wareejinayaa ciddii ayad u igmateen ee xeeb jira uu igmaday ee uu isku raacday aqoonyahankiisii iyo waxgaradkiisii reer Sheekh Ismaaciil waxay la soo baxeen Professor Aare نحل اللي بان كعب وحن له حفلة دمانتا وحن نجوغنا وحوي إنان موجنو تاقا يرادا لبدا حل دبان اي نو شرحان اي كل مياكا شرحان بروفسور عبد الله عبد الرحمن آره ايو قريقان محمد مؤمن اذن جغمع وكعب waxa weeyaan labada xildhibaan ee noo sharaxay waxa weeye waan taageeraynaa waxa loo baahan yahay
إن معلنتا كوبية صدن كمي عن عدكنا يتاقير دينا واحن وبهي لنا لبدا حندبان كشعر لحن حسبقا كل مية واحد عطا إنسان إن أدوهي لنتو أنتين قرنك يمستقبل كومتا قفا قول لها دي الله دورت بلش اللوهير إنكم بيانو ما هي لنا إنو مشارحين تا اسكوسيد كان اي مناسبة دان تاقارة دان لو قبتي ويغنى دان كودة هالكاسي كالي ايا كم هاد اليه مناسبة دان لو قبتي مركا برشاد وحام الشيغيا سو ماانتا ديار ومتينا ديگان كادا باي مانايا ايا بارما كادا مانينا تاني نغطان حتى موحا تقابل نقرسان وحويان اسكدوني وقت تقابل نقرسان عبكينو ميل مرات تقابل نقرسان اللي هو معنا هاوشا مانتينو تاغن لبانتينو وذكعات تقابل نقرسان الوحي بلانتينو تهي المكا اسكوغل اي وحويان المالين تاعدو رشدا اي نوغاها بلانتهي اي يرباي نوغاها دن وكوبي صدقا بشمبيبا لعوغينيا مالين تاينا لبانتينا تقو عضيسان وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يجب أن يكون في المكان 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 الذي عوان كوكوستي مركا عو وحوين ونيدي ذو ادو ديسانتاي مركا انتي ناصرنا اركي شغالي ان كوشيرني ياوشي ان ودني وان لبن لبن هدي لهاي دهو اسانتا يا على مدى و هاي سين و هروركا هروركا دينا و ادو بارنا تكبرتان كمين هاي وانادو ذا جرنيس ان شاء الله تعالى مركا ان ايدان هرتكو على مدى كهبابين افيانك حسبك كل مية اسم اللان عبد الناصر بوني هالكاسو قدام بينتي كهلي اي واحد اللي دي سي كمدها هدانو حسبك كل مية نهينا وحا نغاقو ان مشرحين تا تاريخ دا دير لي اكو ابترستا اقونتا شرفتا اخلاق دا سياسة دا ان انو هيل يهوبا لقرب تاقن نهي اي حسبهان نغاقو ان aadi aadna waan inagu mahadnaqayna iyadoo bulshada halka fadhidana hore ay taariikh dheer ugu sameysay inay cod aqlabiyada ku soo saareen musharaxiintii hore xisbiga kulmiye uga tirsanaa oo uu ka mid ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga kulmiye golaha deegaanka iyo Soomaaliland xildhibaan Cabdi Ismaan Nuur taariikhdii la inagu yaqaan la iniga raba inaad maanta golaha wakiilada iyo golaha deegaankana tadxiyad iyo kalaad ka sameysaan soo ballanteenu taamaaha محمد حسن اسماعيل جربري ورقه تلفزيون كسهن مقاله بورما